My name is Omar Mohamed. Magacaygu waa Omar Mohamed. Waxaan u shaqeeyaa hay'ad oo Refugee Strong. Hay'adaas oo macnaha caawisa ardayda wax ku barata saddexda xaro ee qaxootiga. Waxyaabaha aan ka caawinaa waxaa ka mid ah cunigaan awoodin macnaha buug ama qalin iskuul ku dhigto inaan siino. Tusaale hadda shalay todobada primary school ee xarada qaxootiga ifo ku yaala dhammaantood waxaa la geeyey buwaag iyo qalin qoray glass 1 ilaa iyo glass 5 bishaana waxaa la bixinayaa glass 6 iyo 7 iyo 8 haduu ilaahay raado. Taasi waxaan rabnaa inaan sameyno macnaha cunuga ardayga ah ee xarada qaxootiga jooga inuusan waxbarasho ugu baaqanin buug iyo qalin aan wax ku barto ma haysto, inay noqoto shayga ugu dambeeya ee ardayga uu dhihi karo buug iyo qalin waan haystaa, wax inaan bartaan diyaar u ahay. Marka muhiimadda waxbarashada ay leedahayna ardayda waxaan rabaa inaan u sheego, aniga idinka ahaanaan ahaa iskuul waxaan ka bogay ifo, waxaan dhigan jiray iskuulku la Cabdulcaziis Primary School, kadib waxaan dhigtay Minimo Primary School, kadib waxaan dhigtay ifo Secondary School, kaasoon bogay 2008. Marka hay'adani missionkeeda waxa waaya in macnaha aan dhiirigelino ardayda, aan ku dhiirigelino inay wax bartaan, waxbarashadaasna waxay anfacaysaa iyaga. Macallin waxba kama gelin markaad weynaatood, ani macallimiintii wax isoo bareen war maan u hayaa. Waa may qofku wax baranaayo isagay anfacaysaa waxbarashada shaqsiyada ah. Marka waxaan rabnaa inaad adiga wax ahaatid, fursadda aa haysatidna ee xaradan qaxootiga aad ku haysid waxa waaya haddaad wax baratid naftaada anfacaysaa. Marka noloshaada adigaa gacanta ku hayo, wax baro qof wax noqdo noqo naftaada le u noqo, cid wax inoo macnaha ku dhahaysa male. Haddaad wax baratid adiga is anfacaayo naftaada anfacaysaa. Haddaad waxbarashada diida aad dhahdo waxaan baranaayo gaarigacna maa riix mise guryaha dhoobaysa maxaa kaloo jira meesha shaqo kale ma jirto mise booyeysi waxaasaa binaan sooma. Ilaan qofkii wax barto inuu macalin noqdo rabo, inuu jaamacad aada rabo, inuu dhaqtar noqdo rabo, beeska waxa waaye glass 8-ka form 1-ka inuu iska soo dhiso waay. Marka markay macalimiintu ku daba taagan yihiin, waalidkii uu ku daba taagan yahay, ha u malaynin in adi wax lagaa rabo. Waxaa lagu dhahayaa war wax noqo naftaada wax u noqo, wax baro naftaada wax u baro, hadhow macnaha inaad aad tugsid ma rataa. Waa may marka hay'adda waxay caawisay gabadha saddexda xaro ugu sarraysay ee la dhaho Fatxiya la dhahaa, waxay iskuulka dhiginaysay Horseed. Waxaan siinay deeq waxbarasho ee 4 sano ah. Hadda way bilaawday iskuulka, waxay ka bilaawdeen umalaynaya Mombasa haduu ilaahay raado. Marka gabadhaasi waxay gashay kaalinta koowaad ee saddexda xaro. Marka scholarship aan siinay kuwa hadda secondary-ga, ayagana waxaa loosoo wadaa scholarship. Marka scholarshipka qaabka u shaqeeya waxa waaya waa ognahay dadka isku mid maaha, laakiin qof kastana wax lalama gaari karo. Marka scholarshipka dadka la gudoonsiinaya waxa waaya ardayda ugu fiican. Hadda sanadkani waxaa la siinayaa iskuulkiina Ixiya Primary School waxaa la siinayaa 2 arday. Labada ardayna waxaa siinaya aniga shaqsi ahaan, cumar ahaana siinaya, hay'ad ma siinayso, waa in la isfahamsan mugid. Waa shaqsi ahaan because processka hay'adda hadda weli in process waay, lama sii sugi karo. Haddii illaa waa la sugayaa approvalka wuxuu imaanayaa May ama June ama July. Marka ma rabo inaan saa sameyno, laakiin hay'adda Refugee Strong Scholarship waxay ka bixisay 1 gabar. Gabadhaasoo la dhaho Fatxi ee iskuul ka soo bogtay Horseed Primary School, taasoo gashay kaalinta koowaad. Aniga marka ka cumar ahaan maadaama reer A2 aan ahay, iskuulkana A2 uu ku yaalo, waxaan rabaa labada arday ee ugu fiican iskuulkani ka bogtay glass 8-ka KCB-da sameeyeen inaan siiyo deeq waxbarasho. Deeqdaas waxbarasho ah in Macalin Cali iyo Sharif Cabdiradiif, labadaas arday waxba aysan weydin karin waxbarashadooda 4 sano ay dhiganayaan dugsiga sare. Aniga Cumar Aadan Maxamed ayaa kafaalo qaaday. Marka waxaa la rabaa inay saas u noqoto encouragement. Ardayga koowaad waa ardayga kaalinta koowaad galay, magaciisana waa Cabdullaahi Cabdi. Soo istaag. Marka ardaygaani bashqada warqada ugu jirta, bashqadaas wuxuu la tagayaa maamulaha dugsiga sare ee Ixiya. Halkaas ay ugu qoran tahay in macnaha waxbarasho 4 sano ah in laga bixiyo haduu ilaahay raado. Dadaal.